guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxay kulan la yeesheen wasiirada dawladda wasaaradda biyaha iyo mas'uuliyiin horkacayo ayaa waxay warbixin ka siiyeen guddida joogtada ee golahaasi xaaladda guud ee biyaha dalka iyo waxyaabaha u qabsomay wasaaradaasi ugoreen waxa halkaas ka hadlay wasiirada dawladda iyo mas'uuliyiinta horkacay waxaana hadaladoodii ka mid ahaa naga aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa sababtoo ah dadka waxaan u gudbinaynaa adeegeenoo darteen ee la noo idmado madaxweynuhu noo idmaday in si ayaguna ula socdaan in sideedaba biyuhu waxay u qaybsamaan laba u qaybsamaan waa biyaha dhulka hoostiisa kuwa waxaan ku soo saaraa riigag qaarna waxa weeyaan biyaha dhulka guudkiisa kolkaa kuwaasina waxay noqdaan dhaaman baan u samaynaa barkadaan u samaynaa haraan u samaynaa saasay u qaybsamaan kolkaa markay abaari dhacdo dadku waxay ku soo ururaan meelaha biyuhu ay yaallaan kolkaa markuu roobku da-o had iyo jeer biyaha harahaas iyo barkadaha ku dhacaa way wasakhoobaan waxa wasakheeya dee maxay ahayd raqdii baa lagaga tagaa saxaradii baa lagaga tagaa wixii baa dee meesha ku shubma kolkaa wixii shanta sannadood ka yar taasi waxay ku keentaa shuban acute diarrhea ku keentaa kolkaa si taa looga hortago oo biyo nadiifa lano hadafka xukuumaddeennu waxa weeyaan inaanu dadka u gudbinno biyo baydara oo nadiifa oo caafimaad qaba kolkaa waxa weeyaan biyaha xataa dhulka hoostooda laga soo saaro qaar bay ku badan tahay milixdu kolkaa kuwaa laftigooda waxaa loo isticmaalaa uun maxay ahayd beeraha iyo aqalada meedhidooda ay uma gudbino dadka waxay u kala qaybsamaan kuwo ay waddo dawladdu kuwo ay waddo maxay ahayd hay-adaha ay wadaan iyo sanduuq hadda nagu soo baray SDF la yiraahdo waxay waanay kala waaweyn mashruuca weyn waa kaa SDF la yiraahdo special arrangement biyaha waxaa ugu jira kaa ilaa lacag 9 milyan ku dhilow 7 milyan ilaa 8 milyan wuxuu ka soo bilaabmayaa hadaaftimo ilaa iyo meel galgoola la yidhaahdo uu daadsan yahay waa 7 agjibsi mashruucaas waa mashruuc aada u ballaaran oo ballayle oo ceel leh oo maxay ahayd diraasad leh oo laascaanood oo kale diraasad buu ka wadaa imika wuxuu bilaabay agjibtisiisii qoladooda la yidhaahdo maxay EU-da ama carabta aan ku horeeya yunis carab imaraiska xilba weyne mashruucaas wuxuu soo maray isteeje fara badan gabagabadiina waxay xildhibaanadu su'aalo ku weydiiyeen warbixintaasi uu wasiirku bixiyey xamse jaamic xuseen telefishinka caalamiga star magaalada hargeysa